السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سند قرن وعند وضي على دلهان تيمبا كسر الوادا وروحي عن دينكاي نيدلك جديس يدافع عالم كينتي سكلبا ورك واحد يسوى تمين دونا أنا جو أهم محمد عبد الخضر محمود قد بدو ورك يجا وجود دور كرون لنا وحكم دا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo khudbad sanadeedkii 18 ka jeediyay aqalka looga arimiyo Soomaaliland qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo ka warbixiyay qaabkii ay iskaga hor yimaadeen shicibka ku dhaqan xaafada xirada guutada iyo ciidamada booliisku golaha wasiirada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho danka wararka dibadda daawadayaal waxa ugu waweyn dawladda Saudi Arabia oo markii ugu horeysay marti gelinaysa shir ay isugu imanayaan wadamada Carabta iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka madaxweynaha wadanka Suudaan oo ka soo qayb gali doona shir lagu qabanayo wadankaasi Saudiiga madaxii hore ee FBI da oo loo magacaabay dabagalida faragelin uu ku hayay waddanka Mareykanka dalka Ruushku kuwaasi daawadayaal waa qodobada warkayaga oo kooban balse intaanan faahfaahintooda u gelin qadar ii dhahaa.